السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والليباح أبا الليباحد كسو دواو وهيغة توبرك إنجنير هذا مستقبل كا كبر علمي كمبيوتر كا غوب كستا إيو غور كستا أدو بوقنايا دب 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 هربد دوت كوم وما أدراك هربد هربد ومدال إي وحبرشو إيه لغبرت علمي أي تيغة إيو لقد أفكا قلادة إنجليش كا أو لغوغو برايو لغوغونا هقر بحايو لقد أفكا هوي أف سوماليغا هدا دونيس وحبرشا تياله إيه هقر لئيئة لغو توسايا وحول با إتوسو إتابسي كسو بير هربد دوت كوم كسو دواو حلقادان أفرتناد إيه كميد أه برنامج كينا تي تي وما أدراك تي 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 وحلقة سو قابية تيحانها تيكنولوجيا دا وبرنامج جمعالا أه إيه جمعاول بسوغلا إيه كسوغلا مداشا هربد إيه يوتيوب كا كوغونا ديارة هدا دونيسو كورسا آن أسوال إسكو أدا ديي ويبسايد كا هربد دوت كوم هدا كديوان كشانتا كورسا فريئة إيه آن أرداد أغو ديغني أي نقطي تي تي قيب تيسان أفرتناد وحن كوفلان قين دونا كمبيوتر كا قديهيسا وحا كوشلا قيب تان هداد كدريميسا ميدابكا اي لاذهي وحي لا ميدابتا هاي قيبيه انوغا سوهل لين كمبيوتر ساينيسا مركا ديب هداد امي لعسا تا تاريخ دا او واح بدلو تاريخ دا كوسافسا نان صوبراني قيب تاني وحي لاسعوتا قيب تا كمبيوتر ساينيسا اي لين هادو واما هاي كمبيوتر ساينيس او نهار اوغا سوهل لاني كمبيوتر كا قديهيسا وحا كوشلا ايان هدا ku falanqaynaynaa qaybtan afartanaad waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iideysan doonto kombiyuutarka marka waxaad isweydiin kartaa walibaax kombiyuutarka aan maalin walba isticmaalo ha noqdo tablet ha noqdo laptop ha noqdo smartphone ha noqdo desktop ama ha noqdo desktopka nuuciisa all in one ka gudahiisa waxa ku jira waa maxay inside a computer kombiyuutar walba dunida jira cabirka doonaba ama baaxadda doonaba ha noqdo ama nooca doonaba ha noqdo gudahiisa maxaa ku jira kombiyuutarka horta gudihiisa markii case kale eego waxa ku jira waxyaabo electronic ka samaysan ee circuitry ah sida halkan kaaga muuqata marka componentigaas transistoriskaas waxyaabahaas isku alxaman ee ka kooban korontada waxa isku haya waa wax isku xiraya basas loo yaqaan fiilooyinka ayaa isku haya goorba goorta ka dambeeyda kombiyuutarada awoodoodu way sii badanaysaa xajmigoodana cabirka waa la sii gaabinayaa saad ogtahaba sanad walba dabayaaqadiisa waxaa soo baxa mobile cusub laptop cusub tablet cusub iyo wax cusub oo size-koodii la sii yareeyay midba midka ka dambeeya size-kiisu waa sii yar yahay midba midka ka dambeeya awooddiisu way badan tahay dabka cunayana waa la sii yareeyay kulaylka dhalinayana waa la dhimay xawaarihiisa iyo waxqabadkiisana waa la kordhiyey marka mudane ama marwo waxaad ogaataa kombiyuutarkaaga gudihiisa qalabka ku jira haddow sanad ka hor ahay sanadkan ka soo baxay qalabkii waa ka sii yar yahay marka mar walba waxaa la isku dayaa xajmiga iyo baaxadda kombiyuutarka in la yareeyo awooddiisana la sii badiyo iyo tayadiisa korontada cunayana la dhimo marka kombiyuutarka gudihiisa waxa ku jira a waxaad iweydiin kartaa walibaax kombiyuutarka gudihiisa waxa ku jira o dhan isku mid waaye ayaad itiri balse maxaad ka wadaa war waxaan ka wadaa libaax nuucow doonaba ha noqdo ama libaaxad nuucow doonaba ha noqdo kombiyuutaradu isku sii u shaqeeyaan isku sina waxway u qabtaan waxay ku xiran tahay shaqada la raba in lagu qabto oo loo idmaday awooddeeda markaasaa loo baahanayaa in mid awood badan la helo ama mid awooddii loo baahnaa ku filan in la haysto marka qofka doonaya inuu barto kombiyuutar saynis waxaa looga baahan yahay inuu fahmo qalabka kombiyuutarka gudaha uga jira iyo nuuca ay yihiin iyo waxa ay yihiin si uu hadhow markay ciladu timaado uu ku samayn karo trouble shooting cilad bixin marka qaybaha uu ka kooban yahay markaad og tahay cilada meel gooniyahaad ku koobi kartaa saad u xaliso marka markaad doonayso kombiyuutarka inaad ku samayso casriyeyn oo kale oo upgrade aad ku samayso waxaad u baahan tahay qalabkaad upgrade-ka ku samaynayso oo gudaha uga jira waa nuucee qalab walba ee kombiyuutar ah smartphone tablet pc laptop tow doonaba ha noqdo waxay wataan kulligood wax loo yaqaano motherboard magacasaa ka dareemayso waa the mother of all connections meel walba ee lagu xirmo kombiyuutarka hooyo ayadaa u ah boordna waa afar geeskan ay u samaysan tahay ee wax lagu rarakibay boordkani wuxuu ka samaysan yahay caag iyo macdan iyo maar ee markaa inta la isku alxalxamay sida halkan kaaga muuqata lagu sameeyey transistoriskii inta lagu rakibay iyo circuitrigii iyo fiilooyinkii iyo basaskii meeshay marayeen markaa kadib lagu dhadhajiyey electronic componentigii loo yaqaana chip kani waa chip kana waa chip kana waa chip kana waa chipset ama chip usoo gaabay ama chipset leh marka jibabkan ku dhegdhegan ayaa waxay tahay waxa awoodda u siinaya motherboardku inuu noqdo midka hooyada u ah marka waa hooyada meesha lagu soo wada xirmaya waaye kombiyuutarka waxaa si toosa ugu xirma qalabka kombiyuutarka ama si aan toos ahayn sida tooska waa kuwa asaga ku dhega ee sida CPU-go kale iyo ram expansion slots-ko kale iyo hard drive-ko kale waxaasi waa wax asaga ku dhegan iyo
بورتيسكو كلا إيو جدتك أي وحكا قلان ميدل بقولي دي سادا أو كلا قاد قادنا مركا مالا بورك وحا نري وحو اسكو هيا قلبك سي توسا إيا سي عن توسا هين انتبا قلبك أمهيم سنة مالا بورك أو هوجد أو يهو أو كل احجرة وحا لو يقانا Central Processing Unit أي CPU CPU غو ومسكحدة كمبيوترك CPU غا مغا عكالي لو يقانا ومكرو بروسيسين مكرو بروسيسر sa u jeedo dibcahaasi waxay tusayaan sida halkan kaaga muuqata asagoo tuso itabsiya CPU ga ku muuqdo hadda wuxuu ku tusayaa in uu ka kooban yahay dibcahan ama mudacyadan ka soo taagani inay yihiin mudacyo loogu talagalay inay god ku fadhiistaan mudac walba wuxuu wada signal oo ku qaadaya ama xawaare oo wax ku gudbiyo maxay ila waa the brain of the computer waa maskaxdi computerka laantiisna computerku ma shaqeeyo hadaan mouse ka click meel ku siido hadii aad wax farto computerka wax ku qorto meesha waxaas fulinaysa ee ku sameeyneysa geedi socod ama processing magacaasa ka dareemayso central waa xafiiska dhexe processing ee geedi socodsiya ee ah unit oo qaybta ah waa qaybta dhexe ee geedi socodka ka shaqeysa computerka way CPU magacaasa uu ka yimid aad dareemaysay ama mouse ku dhufa ama application fur ama file fur waxa ka shaqeysiinaya oo shaqada ku qabanaya oo processing kaas qabanaya ama geedi socodkaas waa CPU ga waxaan rajaynayaa inaad ila fahamtay wama adraaka CPU sida halkan aad ka aragtay CPU ga waxa ku xiga waa RAM oo laga soo gaabiyay random access memory RAM ku waxay gashaa halkan ee motherboard ka sida halkan kaaga muuqata ituso itabsi ayadoo ah halkan ayay ugu xirmataa motherboard ka RAM kani ama ayako tira badan waa kuwan RAM kan tirada badan ee kuwa laptop ka waa kuwa yar yar kuwa dhaadheerna waa kuwa PC ga ama serverrada waxay ka gashaa motherboard ka halkan RAM kani waxa waaye waa xusuusta dhow ee kombiyuutarka ee loo yaqaano cache memory-ga marmarka qaarkoodna noqon karta maskaxda dhow ee waxa marka furan haysa application-kii furan file-kii aad shaqo ku wado wixii markaas aad daawanayso video-yada aad daawanayso waxaa lagu kaydiyaa maskaxda dhow ee RAM-ka haddaad ila fahamtay aa u dhaqaaqna dhanka ee waxaa loo baahan yahay wixii in lagu kaydiyo meel kaydintaas waxaa qaabilsan waa hard drive-ka sida halkan kaaga muuqata hard drive-ku waxay kombiyuutarka u qabataa inay xogta u kaydiso hard drive ku xogtay kaydinaysa waxaa kamida dokumentiyada aad save tiri faylasha aad la soo degtay videoyada aad la soo degtay wax walba ee aad soo degsatay ama aad soo koobiyeysatay ama aad adigu abuurato faylashaadii ah meesha lagu kaydiyo waa hard drive-ka waxay haydaa hard drive-ku daytada ama kombiyuutarku hadamsanaado ama hadaarnaado taa waxaa ka duwan memory-ga memory-ga kombiyuutarku intuu daaran yahay keliya ayay hay kartaa daytada loo idmaday inay hayso marka hard drive-ka daytada waxay u haydaa iyadoo ah binary code 0 and 1 sida halka kaaga muuqata daytada computer ku jirto dhan computer ku wuxuu yaqaanaa waa eber iyo hal 0 binary 1 0 0 0 1 1 0 1 0 0 waxaas oo akhriya adigana waxaad leedahay waa maxamed isaaq iyo madax isaaq daytadaysi halkan ku qoran folder-ka madax isaaq iska laha aa ku qoran ilaahay amarkiis marka computer-ka hard drive-ku waxa waaye kuwa aad iyo aad u anfacaya kaydinta daytada iyo xogta waxaa rabtaa kombiyuutarkaaga inaad ku samayso casriyeyn oo kale tusaale oo kale graphic card-kii ku dhisnaa ayaa wuxuu noqday mid muuqaaladasa u rogayo ama waxyaabaha usa u samaynaya kamaad helin waxaa u baahatay graphic card kale ama codkiiaada ka helin cod kale u baahatay markaas waxaad isticmaali kartaa waxa la dhao expansion cards kan waxaa loo yaqaanaa expansion slot card kaarkan ama dhabtarkan waa mid u ogol in kombiyuutarka la casriyeeyo wax lagu kordhiyo wuxuuna galaa expansion slotska meesha loo yaqaano marka kombiyuutarka motherboard-kiisu badanaa wuxuu wataa laba expansion slot ama saddex expansion slot ama afar expansion slot sida halkan kaaga muuqata kaarkan iyo marooxadahan wareegaya hadda waa graphic card ku xiran motherboard ee markaa ka shaqaynaya GPU-na wata graphical processing unit awood badan ee markaa samayn kara shaqooyin badan marka expansion cards-ku kombiyuutarka waxay u ogolaadaan in lagu daro shaqooyin badan ee kala duwan sida in sound card lagu daro in lagu daro capture card in lagu daro graphic card iyo wixii la mid ah marka kombiyuutarkaaga awooddiisa ayay runtii aad u kobciyaan okay taa waxaa la mid ah boortiska ama godadka siiba kuwa codadka iyo kuwa muuqaalka sida HDMI-ga ee halkan kaaga muuqda iyo kuwa codadka qaada godadka gadaal uga rakiban motherboard-ka sida halkan kaaga muuqata waa godadka ay ka galaan wax waxaa galaya HDMI cable-ka high definition multimedia interface ayaa loo yaqaanaa ayaa galaya si uu kuu tuso maqal iyo muuqaal waa fiilo aad u tayo badan ee hadda kombiyuutaradu adeegsadaan waxaa ka mid ah codkii oo godadkii codka waa kuwan kuu muuqda marka expansion slotiska godad ayakuba waa leeyihiin gadaal ka soo baxanba godadkan hadda aan ku tusayahay waa kuwa ku dhisan motherboard-kee ku ah integrated ku ah waaye
markii waxaas oo dhan la isku soo duubo shaqadaas waxay u baahan tahay dab. Dabka waxaa keenaya ee banaanka ka keenaya waa power supply-ga kombiyuutarka. Power supply-ga hadda idin muuqda waa power supply-ga dabka u keena. Wuxuu sameeyaa conversion inuu dabka u beddelo dab darbiga midka ka soo baxaya ah AC oo u beddelo DC-ga direct current. Marka power supply-gu wuxuu u beddelaa dabka darbiga ka soo baxaya dab kombiyuutarku qaada karo iyo component-iga kombiyuutarka gudihiisa ku jirta si aysan u guban in power supply-gu uu sameeyo regulation, uu sameeyo inuu isku cabiro dabka loo baahan yahay iyo intaan loo baahnayn, maxaa yeelay dab xoog leh in lagu furo lama ogola. Wuxuu kale u qabtaa inuu kombiyuutarka ka ilaaliyo naqaska ku dhegaya iyo dabka badan ee ku dhacaya kuleylka abuuraya. Marka wuu qaboojiyana waa yahay. Wuxuu kale u yahay dabka inuu isku dheelatiro dab badan kombiyuutarka uusan ku dhicin inta u baahnaa keliya oo siiyo. Marka sida aad u jeedo, kombiyuutarkaaga gudihiisa waxa ku jira waa motherboard oo hooyadii ah, waxa maskax u ah CPU, waxa u ah xusuusta dhow ee magacii shala loo sheegay ay ku xusuusato, waxa u ah xusuusta dhow waa RAMka ama memory-ga, waxa u ah xusuusta dheer oo lagu kaydiyo wax waa hard drive-ka, waxa u ah casriyeynta iyo kobcinta upgrade-ka waa expansion slot diska. Waxaa kaloo jira godad gadaal uga xirmaya kombiyuutarka wax walba ku saabsan gadaal looga xiro. Dabkiyaa loo baahan yahay power supply. Marka CPU, RAM, hard drive, expansion slot, ports iyo power supply waa waxa kombiyuutarka siiya awoodda uu ku shaqaynayo motherboard-ka iyo qalabka gudaha uga jira. Qaybtan haddaa intaa ku soo koobo, waxaan ku leeyahay smash the like haddaa ka heshay libaax. Waa qayb kooban balse aad iyo aad u muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad ogaato kombiyuutarkaaga gudihiisa waxa ku jira. Mobeelkan hadda aad ka daawanaysana inta hadda aan soo sheegay waa uu leeyahay balse ha yaraadaane. Waxaad dhihi kartaa power supply ma leh mobeelkaygu, waa uu leeyahay gadaashiisa fiiri meeshaad dabka ka siido ayaa u ah power supply. Inkasta aysan marwaxada iyo waxba wadan balse waa meeshii godkii dabka ka qaadanayay. Haddaadan rukun ka ahayn rugta hurbad, riix gambaleelka, riix subscribe-ka si wax walbo lagu soo rido kugu soo ruculeeyaan. Smash the like haddaad ka heshay, amana dhaliil, amana dhiirageli, ama ku mashquul dhaladeeda dhukurnaanteyda aday kugu taalaa libaax. Dhambaal hoos dhig, aad nagu dhaliilayso ama aad nagu dhiiragelinayso. Warlibaax ama libaaxad, waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaan YouTube-keenna laga hor daawan, Facebook-geena fariin aad noogu reebto, Twitter-keenna aad ku tixnaato linki inka aad nagala socoto, Instagram-ka muuqaaladan soo dhigna naga indhaindhe. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ka bara cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. wama adraaka hurbad, hurbad waa madal hee si fiican u taqaanaa libaax ama libaaxad. Waa ku salaamayaa, waa TT iyo ari adiga iyo qayb dambe. Mahadsanid.